maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Ceyr Gabo, waxana maareeyuhu ka hor intii aanu soo gaarin magaaladaasi Ceyr Gabo ee xarunta gobolka Sanaag uu kormeer ballaaran ku sameeyay dhismaha wadada Ceyr Gabo iyo Burco isku xidha oo haatan maraya meel aad wanaagsan. Maareeyuhu markii uu soo gaaray duleedka galbeed ee magaalada Ceyr Gabo waxa halkaasii ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Ceyr Gabo, isuduwayaal madax dhaqameed, dhalinyaro aqoonyahan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay bahwada ku ahaayeen shaqadiisii hore. Ugu horreyna waxa ay halkaasii ka soo jeediyeen kelmado soo dhaweyna, kuwaasi oo ay ku soo dhaweynayaan maareeyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa maareeyaha guud ee wadooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland, Axmed Yuusuf Maxamed, taasaan u leenahay safarkii ugu horreeyay ee gobolka Sanaag ku yimi. Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan Axmed Yuusuf Maxamed, maareeyaha jamhuuriyadda Soomaaliland wadooyinka. Soo dhaweynaynaa, waan farxad u baan la qaybsanaynaa inina dhukaysi laguma soo dhaweeyo. Waxaan leenahay walaalo, halkan dalkaaga dalkaagii, waxaan ku rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maareeyaha hay'adda wadooyinka iyo waftiga uu hoggaaminayo. Waxaan leenahay soo dhawaada magaaladiinni ku soo dhawaada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maareeyihii guud ee wadooyinka Soomaaliland oo markiisii ugu horreysay safarkii ugu horreysay ku soo gaaray gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceyr Gabo. Aad iyo aad boqolkiiba boqol baanu soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntani waxay kaga duwan tahay dhammaan soo dhaweynihii aanu arki jiray. Waxay isugu yimid dhammaan dhallinyaradii gobolka Sanaag. Awoodda uu leeyahay Axmed Yuusuf Maxamuud ba halkaa ka muuqata, gorgorku haadda ka weyn. Waxaanu leenahay Axmed Yuusuf waa nin gobolka Sanaag aad looga yaqaano, degmada Ceyr Gabo ka soo shaqeeyey, gobolka Sanaagna ka soo shaqeeyey, iminkana heer qaran ah. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa wadooyinka. Waxaanu leenahay maanta Axmed, waxaanu bixinaynaa magac cusub. Waxaanu leenahay Axmed Yuusuf waa isku rare. Waxaanu leenahay maasha Allah ku soo dhawow Axmed gobolkaagii. Waxaanu leenahay ku soo dhawow, soo dhawow baan leenahay, dhawow baan leenahay, soo dhawow. Isaga oo gobolka wax badan ka qabtay oo reer gobol Sanaag aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad bay soo dhaweynayaan, waa ay soo dhaweynayaan. Oo nin hawlkara uu yahay, oo nin waxqabad wanaagsan uu yahay. Maantana waxaanu leenahay halka iyadoo meel ka saysta raysal ahaa, waxaanu leenahay soo dhawow, maarayo ku soo dhawow gobolkaagii Sanaag. Aad iyo aad baan xilka waxaan leenahay, xilkaha lagu dhiibay ilaa kugu asturo. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa maareeyaha hay'adda wadooyinka Axmed Yuusuf Maxamed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu Ceyr Gabo yimaado. Waa nin reer Ceyr Gabo aad iyo aad looga yaqaanaa Ceyr Gabo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa ma oran karaa inkastoo dad badan aanay jeclaysanayn intii Muuse xukunka hayay, ragga uu noo magacaabay waa ninka ugu wanaagsan. Ayaanu kolba annaga ninka noo xisaabsani waa isaga. Oran maayo kuwa kale waa bajaaj, laakiin ninka ugu wanaagsani waa isaga. Waxaan ku soo dhaweynaynaa haddaan nahay dhallinyarada reer Ceyr Gabo iyo dhallinyarada gobolka Sanaag, gacmo furan Axmed waxqabad waa ku hubnay. Insha Allah wax badan oo rajeynayna. Waxaan leenahay ku soo dhawow degmadaad iyo gobolka. Mudooyinkanba socdaal ku joogay gobolada galbeed, waa mahad ilaahay inuu maanta annagana soo gaaro. Axmed Yuusuf bulshada intaa leeg ee soo dhaweynaysa, ee Sheikh iyo Shariif leh, ee maamul gobol iyo maamul degmaba leh, ee 30 kiiloomitir kaga hortimi, waxay muujinaysaa rabitaanka ay bulshadu u qabto reer Ceyr Gabo. Waxaan leenahay maareeyaha ku soo dhawow, maareeya magaaladaadii, mandaqadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel, waxaanu kugu soo dhaweynaa qalbi furan iyo laab furan. Waxaanu ku leenahay soo gal, waa magaaladaadii iyo waa dalkaagii. Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maareeyaha wadooyinka Soomaaliland Axmed Yuusuf Kalahare. Waxaanu leenahay soo dhawow. Wuxuu ahaa nin xil badan u soo qabtay gobolka Sanaag, xilkii uu soo qabtayna aanay ceebi ka raacin. Haddana ah agaasimaha guud ee hay'adda wadooyinka, maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka, waxa uu naga mudan yahay soo dhaweyn. Waxa ay dadka halkaa u taagan yihiin cuqaashii, odayaashii, isduwayaashii, dhammaan dhallinyaradii, hablihii waxay u taagan yihiin. Maa saakirna u taagnaayeen waxa weeye imaatinka Axmed Yuusuf, oo ah nin xil weyn aad uga qabtay meeshata gobolka, aadna ugu guulaystay run ahaantii. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa xilkaa uu hadda qabtayna inuu ku guulaysto oo uu noqdo kii kuwii hore sidii ilaahay ugu fudeeyeyba ilaahay ugu fudeeyo. Bulshaduna ay u hayaan farxad iyo himilo dheeraada
ergaabo intan kuma eka gabagabadina waxa halkaas ka adlay Ahmed Yusuf Maxamed maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka Soomaaliland waxana uu faahfaahin ka bixiyay socdaalkiisan uu ku yimi gobolka Sanaag waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin runtii waxaan si ka raali gelinayaa inaan shaqo ku habsan ka yara dib u dhacay oo aan xilliga xilliga hore inaad imaado hay'ad muddo si taagnayd in halkan iyo barxadtan iyo bacadka laakiin idin kama maqlayn shaqaan ku maqnayn waxaan runtii aad iyo aad dareen buuxa oo sharaf badan iga muuqata dadweynaha reer Ceelgaabo iyo guud ahaan reer Sanaagba waxaan u arkaa dadkaygii oo aanan kala maqnayn wada joognay misna runtii si fiican igu soo banabaxay si wanaagsan isoo dhaweynaya madax iyo majaba haddana waxaan u socdaa oo kaliya waxay tahay inaan wadadii Ceelgaabo Togdheer iyo Sanaag oo runtii halbowlaha wadooyinka qaranka ah talahimiladeen iyo hankeenu wada higsanayo ah tii muddada dheer la soo bilaabay ahayd habsami u soconaysa inaan si degdeg ah u soo gaadho safarkaanu intaabu ahaa waa soo mara insha allah waana ku noqon doonaa iyadoo aan finifini iyo qof qof iyo gaaligaal iyo qodob qodob u taaban doono laakiin farxadiina iyo taagnaantiina halkanan yaro soo degdegay waxaan isii bal caasimadii galo dadkiina yay deynta labada cashad wadada yaa ku maqatay qorraxda taagnaane iyaga laftooda gaad inta si tiraayal uga dirayaa aan aad uga xumahay dhiigbaxa iyo dhibaatooyinka ka jiray deegaanka Ceelfween eriyadeeda dadka is ah walaalaha ah hilbaha ah ehelka ah oo muddada dheer isu dhiig baxayay waxaan leeyahay intii dhamaatay Allah u naxariisto inta daawacan Ilaahay u saalo waa markii ugu horeysay ee maareeyaha cusub ee hay'adda wadooyinka Soomaaliland uu soo booqdo wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha tan iyo intii xilka loo magacaabay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV